المعذر ريالو أفنوا لهذا المدايا دكتور حبيب فيديو أولي بان أركي أولي هاي وحبذن سومالي وان إذين كالمي يعني قرب وان إذين سيمانت لكن أنا كالمة أباهن حبيب وعليكم السلام سيتا حالتك هورن الحمد لله هي محد ريمي سادة xaaladii ugu dambeysay dr xabeeb ayaa muqaalka ku falanqeyn doonaa wiil uu hudaamun oo ka mid ah gabdhaha caanka ah barta tiktok ayaa u istaagtay hudaamun ayaa waxay ka duwan tahay dad kale oo baraha bulshada caanka ah oo xitaa arinta dr xabeeb aan ka hadlin ugu horeyn inta ugu dagan muqaalkeena kor hadii aad taqaan xusmin u soo bixin sidaa sar sidoo kale muqaalkan la yeelay si muqaalku baa madax u gaaro muqaal asoo gudbiyay maalintii ugu horeysay dr xabeeb uu soo shacabay xanuunkiisa ayaa jirtay muqaalkaasi waxaan ku ahaa youtuber kaliya ee arinta dr xabeeb ka soo hadlo muqaalkaas iminka waxa uu fiirsatay 66,000 oo ruux hal maalin ka hor baa soo dhigay horena ku sheeg dr xabeeb aniga ilaayo uu ka caafimaado amba ilaayo xanuunkiisa meel uu ku dhamaado inaad ka soo hadli doonto markaas dadka aad u gaarsii doono dr xabeeb waa nin la jana waa nin in badan dalka wax badan ka soo qabtay oo dad xanuunsan soo caawiyay haddaba maadaama isaga xaalad halis ah ku jiro sooma waxaanu in la caawiyo maalin hore waa uu hadlay baaq buu diray oo xitaa madaxweynaha soomaaliya iminka joogo ayuu baaq u diray dr xabeeb ayaa markan telefoonkiisa naga tusaya muuqaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo hadda ka hor sheegay in dr xabeeb uu yahay halyeen qarankan ugu soo shaqeeyey si geesinimo leh laakiin baaqiisa qofna ugama soo jawaan dr xabeeb still wax dibadda u qaada ma jirto maadaama uu doonayo caafimaad dibadda ah dr xabeeb cidna dibadda umaysan qaadin weli waa xanuunsanayaa weli xaalad halis oo ku jiraa waatan hudaamuun oo dad badan waxay garan waayeen garatay ayaa waxay soo duubtay muuqaal ay ku leedahay sidatan ilmaadeer ayaalo afnoo lehada madaayo dr xabeeb fiidiyo uu leeyahay baan arkay uu leeyahay wax badan soomaaliya waan idiin kaalmeeyey yacni garab waan idin siiyey maanta laakiin anaa kaalmo u baahan wuxuu yidhaahday geel badan waa qalaysaa yacni haddaan dhinto waa soo gurmanaysaa laakiin maantaan kaalmo inkaga baahnay yacni intaan noolahay baan kaalmo inkaga baahanahay intaan noolahay baa kaalmo inkaga baahnay ee beri markaa dhinto inaad ii baroora diiqdo ma doonayo naadir macaan qof kastoo maanta flowers fiican haysta dad badana waxaa jira wanaagsan dad badana waxaa haysta oo wax sadaqaysanaya baa jira haddaadan adugu waxba haysan noqo gudbiye yacni dadka bulshada soo hor dhig dhab ahaan hudaamuun waa gabar qalbi furan waa gabar dad badan waxay garan waayeen garatay dr xabeeb still qof usoo jawaabo ma laha yaa xaalad caafimaad darro ku jira oo halis ah dibaddaasi u baahan yahay maalin hore muuqaalka soo gudbiyey wuxuu ku sheegayay in biri haddii uu dhinto wuxuu dhahay biri haddaa dhinto lacag baa aruurinaysin taxsi baa dhigaysin maantaa noolahay ee lacagtii biri aad taxsi ku dhigi laheedeen dibaddaa igu geeya dadka codsiga u diray maalin hore waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya weli looma soo jawaabin qof u soo jawaabay haba yaraatee ma jirto still xanuunka waa uu hayaa dr xabeeb sababta dr xabeeb ugu hadlayo markii labaad ayadoo muuqaalkiisii hore ee daawadan 66,000 oo ruux mar labaad sababta uu hadlayo waxay tahay still taa waxay la micno tahay inuusan weli helin wax caawin ah in weli aan loo istaagin war muuqaalkii maalin hore miyaa la fiirsanin 66,000 ruux ee daawatay muuqaalka miyaysan dhammaysanin maalin hore hadalkuu sheegay ama muuqaalkii maalin hore ayaa sidatan milyaabi ku dheeray muuqaalka markaa daawatay kadib maxaa dareemaysaa oo weliba ninkan uu yaa nin dalka 4 sano usoo shaqeeyey oo dad waalwaalan daaweyn jiray isagii dumaanta saanya muxuu mudayay dr xabeeb وعليكم السلام سيتا حالتك هورن الحمد لله هي محد ريمي سادة هات الصماء ها تبر درو دينا عن بدح دينا عن بدح ذا دكتور حبيب ورنتي من آدي آد قيمة بدن أولى تبكى صومالي إنه رنتي مال في عن وقتي ولبر ظروفك وصوب حي هذا أنا من إس دري أسيقه
waxaan hadda dhex taaganahay mid ka mid ah isbitaallada uu ka howlgalo doktor cabdiraxmaan cali cawaale oo ku magacdheer doktor xabeeb oo saacadihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya doktorka innaga oo goobjoog ah ayaa goor dhow la keenay xaruntan oo ku taalla agaarka kilomitir 4 ee magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya isagoo si aada u xanuunsan doktorka ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada u hadalhayay maadaama xanuunkiisu wadnaqabad uu ku noqday bulshada soomaaliyeed uu adeego u ahaa doktor xabeeb muddo 40 sano in ka badan ayuu gudaha dalka usoo shaqaynayay isagoona si gaara u qaabilsanaa xanuunka dhimirka howlihii adkaa shaqooyinkii dhibka badnaa ee aan ka soo maray daryaalka caafimaadka bulshada waxay ugu reebeen dhibaatooyin oo ay ka mid yihiin cudurada raaga chronic disease sida sokorta dhiikarka oo ay u sii dheer yihiin jugag marar kala duwan ama feer ha noqoto ama haraanta ha noqoto oo bukaanada ay u geysteen madaxayga kuwaas oo aan marmar bishii hore waxaa isa saaray iskaan iskaankii wuxuu muujiyey waxaa nasiib daraa markada qof sidaas xaalad ah ku sugan dalkan usoo shaqeeyay intaas sano in weli waxba loo qabo waxaas lahaa maalinta ugu horreysa muuqaalka usoo duwaya maalinta ku xigtaba ninka waxaa loo qaadi doonaa caafimaad dibadda ah wax u qaada ma jiraan still waa xanuunsanaya doktor xabiib ilaahay caafiyo muuqaalka hore 66,000 qof aa daawatay in loo istaagay 66,000 ruux halkii qof $1 bisa ku filnaad marka ilaahay caafiyo hudaamuun waxaa ku ammaanaya geesinimada iyo waliba sida dhaqtarka ugu istaagtay inta kale waxaa rajaynayaa inay ku daya doonaan insha allah ilma adeerayaalo af noole hadal ma daayo doktor xabiib video uu leeyahay baan arkay uu leeyahay wax badan soomaaliye waan idiin kaalmeeyey yacni garab waan idin sii maanta laakiin anaa kaalmo u baahan wuxuu yidhaahday geel badan waa qalaysaa yacni haddaan dhinto waa soo gurmanaysaa laakiin maantaan kaalmo inkaga baahnay yacni intaan noolahay baan kaalmo inkaga baahanahay intaan noolahay kaalmo inkaga baahnay ee beri markaa dhinto inaad ii baroora diiqdo ma doonayo naadir macaan qof kastoo maanta flowers fiican haysta dad badanoo waxaa jira wanaagsan dad badanoo wax haysta oo wax sadaqaysanaya baa jira haddaadan adugu waxba haysan noqo gudbiye yacni dadka bulshada soo hordhig